madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo warqoraal ka soo baxay madaxtooyada ku sheegay in iyadoo laga duuliyo dhaqangelinta heshiiska 17kii Sebtembar ee doorashooyinka Soomaaliya iyo siyaasiyiin qaadida talooyinka iyo xalka ay kaga gudbayeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhaxaysay 15ka bisha ilaa 16ka bisha Febraayo ayuu madaxweynaha shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir shirkaas oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho shirkan wada tashiga ayaa la sheegay inuu socon doono inta u dhaxaysa 18ka bisha ilaa 19ka bisha Febraayo 2022ka waxaa la sheegay inuu shirku soo dhigu yahay ujeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanay dhaqangelinta heshiiska 17ka Sebtembar 2020 laga gaaray hannaanka doorashooyinka ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baaqan ayaa ku soo beegmay iyadoo kulan horraantii bishan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ku dhex maray magaalada Dhuusamareebe ee Galmudug uu fashil ku soo dhammaaday kadib markii la isku mari waayay qodobo ay ka mid yihiin sida doorashada u dhacaysa gobolka Gedo maadaama uu maamul ahaan ka tirsan Jubbaland balse ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddase waxa muuqatay wadahadalka guddiga ay sheegeen in si midhala loo wajahay si ka duwan sidii hore maadaama kulamadii hore ay soo horfadhiisan jireen madaxda labada dhinac dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo muddooyinkii dambe cadaadis iyo baaqyo kala kulmay beesha caalamka iyo golaha amaanka ee qaramada midoobay taasoo ayna ka wada hadlaan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalkana ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Madaxweynaha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku eegay 8 Febraayo mucaaradku waxay sheegeen in madaxweynaha uu aqoonsanayn dowladdu se waxay sheegtay in madaxweynaha xilka hayn doono ilaa inta laga gaarayo maamul cusub. Ma jirto waqti la og yahay oo ay doorashadu dhici doonto. Naciima Cali Xirsi, Star TV, Hargeysa.